maamulka isbitaalka guud ee Deynila ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha qaybta daweynta bukaanada ku jira xaaladaha halista ah ee ICU-da waxaana dhismaha qaybtan maalgelinaya ganacsato Soomaaliyeed si kor loogu qaado adeega caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka waa noo dhagax dhigantahay hawshina sidaas ay noogu bilaabatay ICU-da gudoomiyaha gudiga horumarinta isbitaalka Deynila Abuukar Xasan Umar ayaa ka warramay dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo dhisi lahaa qaybtan maanta la dhagax dhigay asagoon u mahadceliyay ganacsatada gacanta ka geysanaya dhismaha iyo qalabaynta qaybtan ICU-da xaqiiqa waxaa sharaf weyn iyo farxad iyo raynrayn noo ah inaan maanta isugu nimaado munaasabadan qiimaha weyn ku fadhida oo lagu dhagax dhigayo dibna loogu hagaajinayo loogu dhisayo xarunta ICU-da oo isbitaalka Deynila in muddo ah ayaan ku taameynay in mar un la dhagax dhigo xaruntan dhaqaatiirta iyo howlwadanada isbitaalka ayaa tilmaamay sida ay qaybtaani cusub u dabooli doonto baahidii taagneed gacanna ay kaga geysanayso adeega uu bixiyo isbitaalka ee daweynta iyo sidoo kale daryeelka bukaanada adeegan ICU-da isbitaalka gaar ahaan aad ugu baahnaa runtii adeeg baahi badan loo qabayo ahaa waa isbitaal weyn oo different department leh oo qalinno waaweyn lagu sameeyo oo maxaa yiraahdaa bukaanada xaaladaha daran ku jiro aan loo hayn meel lagu hayo oo intubation looga dhigi karo oo xaaladu intuu bukaanka uu ka soo baxayo lagu hayn karo hor umaanaan haysan qaybtan cusub ee daweynta degdega ah iyo daryeelka bukaanada ku jira xaaladaha halista ah ee ICU-da ayaa loogu talagalay in lagu dabibo bukaanada qaba xaaladaha halista ah ee la soo gaarsiiyo isbitaalka Deynila maamulka isbitaalka ayaa la wadaagay in si weyn loogu baahnaa qaybtan maadaama isbitaalka la soo gaarsiiyo bukaano ku jira xaalad caafimaad darro oo aad u daran oo u baahan in qaybtan lagu daweeyo balse isbitaalka aan awoodin ayaa loo gudbin jiray isbitaalada kale si loo daweeyo bukaanadaasi haatan se ganacsato muxsiniina ayaa u istaagay inay kaalin ka qaataan dhismaha iyo qalabaynta qaybtan cusub ee ICU-da ee isbitaalka Deynila isbitaalka waxaa soo gaarayay marar badan bukaano u baahan daryeelkan gaarka ah ICU-da hase ahaatee ma suura gelin inuu wax ka qabto ama la tacaalo cudurradii hayay diyaar garow la'aanta ama qaybtan oo aan markaa diyaar ahayn agaasimaha guud ee isbitaalka Deynila Dr. Abbas Cabdiraxmaan Siigow ayaa sheegay in qaybta ICU-du isbitaalku baahi weyn u qabay looguna adeegayo bukaanada daran ee u baahan daweynta gaarka ah waxaad saad ogtiin baa isbitaalku wuxuu u yahay isbitaal balcad ka soo bilow ilaa afgooye inta u dhexeysa wax isbitaal ay leedahay ma lahan deegaanadaas oo dadka masaakiinta oo degan ayuu u yahay isbitaalku isbitaal saas daraadeed marka waxaa muhiim noqotay in loo helo qayb intensive care unit amba ICU oo lagu daryeelo waxyaabaha emergency-ga ah lagu xaliyo marka intii sameysana ilaahay wax intii ka turbishaas ka qayb qaatan waxa ilaahay ugu rajeynayaa in ilaahay khayr ugu bedelo isbitaalka guud ee Deynila oo ah isbitaal dadweyne oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka ayaa bixiya adeeg caafimaad oo bilaash ah waxaana ku tiirsan dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada ku tiirsan Cabdiweli Bilow warbaahinta qaranka Muqdisho